السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دهو دياش قيمة بدون كنسو دبادة برامج كيني يارها ورركو قدن بي سبورسكا يدكم أغلي دونتان لنك هذا الهين سبورسكا هو وين ترنا السفير كان قيب أي كتهي فضلان تدكو عصب جنوك نو سبسكراب كري لايك شير كومنت كمان مرناوت كمه سنتين سيدي وناكو كلهان أدمر وبا نالو سعطان وهي نفير الدونا ورركو قدن بي لنك عيارها انتا نفيرنا عيارها ان وحا إذكره الجلنا يا برامج كيني شالي سوح عن دوبي إن أنا سكوكال دي إن أرسنال مانشستر دات بدنا كومنتي وسقرن أيانا أركي إن مانشستر إيه جوش يدا إيه كه إيه برجي سمعناها أيان هاي رمشة شوي لا أيه برجي مركا بل وبنادنا أسكان أسكا هو أسكه المامي حوجو مركا أنا أخرنا إن نكا وركا أيانا محلها حلي قاسي إن كمبيوتر كي أنا كأخرنا أي أيه يقدم مركا مركا حوجو مركا واسيق جشتلة ما هنا بل راني نقدا اصحابته كومنتي دينا ايان كو اركي حوغو كمبيوتر كان كا اخرينا وررك اما دنكين عياري ان ان كلا سود ان ربي ايان كمبيوتر كي يقدمي ماركا تاس درتيدا ماركا وحان سداي بل انتي موبايل كا اندي ديارسناي وركنا لمسي جوجين كرو ماركا سكسي اخري ايان دهاي ماركا هادلكي وا اسكو قلتي وان اوغا ان مانشستر اي كو هرمرتي عيارتا ان نكان رمشه شهود لان او داوعمي ماركا عيار ديقيري سو غشي ان هايلايت كنا فيرسيت ila wa mahane wax kala mahana di ciyaar habeen la ciyaar la di ahaleed markaas waa wala fahmi la marka raal noqdo asxaabta hadana waxaanu fiirin doonaa marka een wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha laabka kooxda kubadda cagta Chelsea ku cusub ninka lagu magacaabo Renato Vieira ayaa ugu baaqay kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartoodooda dhamaan in ay isdejiyaan een kadib markii guul daray kooxda kubadda cagta Chelsea ay xanuun badan kala kulmeen kooxda Celtic oo xasuuq baan loo geystay laabkan ayaa ku cusub kooxda Chelsea iyagoo dhankan iyo Basel ay ka soo qaateen blues difaacan waxa uu arkaa mid tayo leh oo banigiisa aad fiican yahay kulankii ugu dambeeyna wuxuu ku soo galay marka bedel marka wuxuu arkay isku dhaxayaa kooxda kubadda cagta Chelsea marka wuxuu leeyahay aan istajino wax walba okay ayay noqonayaan ayuna leeyahay kulamada soo socda aan isku diyaarina ayuna leeyahay xidiga cusub kooxda kubadda cagta Chelsea Renato Vieira asigoo aad ugu faraxsan inuu ku soo biiray kooxda ugu waaweyn ee Ingiriiska mid ka mid ah Chelsea marka wuxuu leeyahay aan istajino wadada goolahaana waan heli doonaa ayuna leeyahay Renato Vieira sida Daily Mail isoo dhanka macallinka Manchester City Pep Guardiola wuxuu qabaa in kooxdiisa wax pressure aan la saarin macnaa pressure kaana laga dajiyo ayuna leeyahay macnaa kooxda Manchester City mar walba waa favorite Premier League hadii ay qaadeen 4 jeer isku xigto waxa la leeyahay Manchester City markal waxa lagu shartamaya 5 jeer isku xigto inay qaadaan inta kale waa hurdaan kaliya Arsenal ayaa soo jeedo mawge inta kale waxa waa ku isku hurdaan way ayaa la leeyahay marka wuxuu leeyahay Pep Guardiola war wiilasheeda pressure ka laga daayo anagana pressure kaana laga daayo ayuna leeyahay in Premier League ayad qaadaysan waxyaabahaas iyo ma jirto ayuna leeyahay wiilasheeda pressure ayaa la saarin ayuna leeyahay xili isku dayeen inay difaacaan Premier League haddana pressure kaana la saarin ayuna leeyahay digeheega inta ugu badan waxay wiil ku maqan yihiin waxay wiil ku maqan yihiin fasaxay qaarkooda ku soo daa xulalka inta kale waxay isku diyaarinayaan kulamada pre-seasonka inkastoo laba kulan City laga bidhi haddana wuxuu leeyahay Pep Guardiola pressure ka laga daayo wiilasheeda iyadoo wiil uu san bilaabin horyaalka ayaa waxa la leeyahay City ayaa ah kooxda favorite ka markale 5 jeer isku xigta ay qaadi karaan bal aragtidiina ka dhigta Pep hadalku ku hadlay sida wararka ay leeyihiin dhanka kale macallinka Manchester United Erik ten Hag wiil wuxuu wacad ku maray in uu difaac u baahan yahay Lino Yoro uu ka dhaawacmay wiil ma soo bixin wax oo macnaa dhaabaciis intuu muddo u maqnaan karaa si Hoyland laakiin ten Hag wuxuu raadinayaa sahiix cusub oo dhanka daafaca ah wuxuu baad goob ugu jira Brad White iyo Matthias De Ligt in uu soo qaadan karo wili kooxda Manchester United suuqa difaaciye ayayna ka baaday goobisa xilli Nazir Marzouga ee heshiiska shakhsiga ay la gaareen marka Manchester United difaac dhexe baad goob ugu jirta in ay soo qaataan marka labadan xidig ayaa bartilmaameed u ah sida shabakada mirror ay soo wariyayso dhanka kale kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xiriir la sameeyay 26 jirka Juventus u ciyaaray xulka Italia Franca Chiesa Blues waxay doonaysaa xidigaani oo Juventus iska deerisi in ay soo qaataan maadaama kooxaha Europe ay ku soo xoomay sida Tottenham iyo kaleeto haddana xidigan dhaabciisa ayaa badan Chelsea-na garbo waaba joogaane maxay Chiesa ka baadi goowaana waa la yaabana marka hadda Chelsea xidigan ayaa lala xariina bal taageere Chelsea hadii aad tihiin ninkaan midin anfacaya waana dhaawac badan yahay hadda Chelsea ayaa lala xariina ayaa leeyahay bal aragtidiina ka dhiibta hadii idin ku soo biir lahaa
xidiga lagu magacaabo Kiyeza midna aan fici kara bal commentigeena ina la wadaaga sida wararka ay leeyihiin dhanka gal kooxda kubada cagta Arsenal ayaa ugu cadcad ayaa lagu leeyahay weeriyanka kooxda Sporting Club Victor Villacores koox soo qaadan karto waa kooxda Arsenal xidigan ayaana liis ugu jiro waa weeriyanka suuq ee ka baadi goobaha iyaga ayaa ugu cadcad ayaa lagu leeyahay xilli Liverpool iyo Tottenham iyagana baadi goob ay ugu jiraan xidigan laakiin kooxda liis dhigi karo way qaadan karta waa kooxda kubada cagta Arsenal ayaa lagu leeyahay xilli waatan jirkaani sida wararka ay leeyihiin dhanka kale kooxda kubada cagta Bayern Munich ayaa qorsheynaysa inay wax walba ay u bixi doonto sidii u soo qaadan lahayd Valerian Virtus oo u ciyaar kooxda Bayer Leverkusen xagaaga 2025 ayayna doonaysaa dhidhiil kuma qaadan doonto kooxda kubada cagta Bayer Munich waxa xidigaana in badan lala xariinaa kooxda Real Madrid Manchester City koo kale ay marka Bayer xagaaga dam ayayna doonaysaa inay soo qaataan sida Transfer News Life ay soo warinayso dhanka kale kooxda kubada cagta Paris Saint-Germain ayaa heshiis shakhsi ah la gaartay 48 jirka kooxda Manchester United John Don Sancho laakiin waa inay kala heshiiyaan qiimaha kooxda Manchester United oo ay ku doonayso 100 milyan oo euro marka Paris Saint-Germain dhanka xidiga waa iska dhistay waxayna doonaysaa xidigaani in ay dhawaan ay soo qaataan sida aan wararka ay leeyihiin dhanka kooxda kubada cagta Manchester United waxay suuq ka baadi goobaysaa dhowr xidig ee 26 jirka reer Faransa difaac midig u ciyaara ninka lagu magacaabo Nourdi Mukwali oo 26 jir ah qadka dhexe Manuel Ogade oo 29 jir ah Slovakianka aan dhahay ee 23 jir ah iyo Slovakianka kooxda inta lagu magacaabo Paris Saint-Germain Skriniar oo suurtagal ah in la isdhaafsan karo heshiiska John Don Sancho marka saddexdaani ayayna doonaysa oo midna daafac min laba daafac mid qad dhexe ee baad goob ugu jirta bal aragtidii ka dhita United inay weerar ku qaadiso kooxda kubada cagta Paris Saint-Germain saddexdan xidig ayayna ka doonaysaa sidee u soo qaadan lahayn Express ayayna soo daabacayso dhanka kale AC Milan ayaa gacanta ku dhigtay Strafik Belfort xidig lagu magacaabo iyo Ugo Ayuneliv Fabrizio Romano heshiiskani waa kala baxnaan Sarisback ayay kaga soo qaateen 18 milyan marka AC Milan xidig ayay gacanta ay ku dhigeen sida Fabrizio Romano uu soo wareynayo dhanka kale rasmi ninka lagu magacaabo Varan ayaa ugu dambeyn ku biiray kooxda Como oo Fabregas macalin u yahay ugu dambeyn Varan waa la soo bandhigay saad u jeeda Manchester iyo Real Madrid ayuu waayisi ciyaareed u soo ciyaare ugu dambeyn laakiin Talyaaniga ayuuna ka dhacay Romano ayana soo daabacayo dhanka kale kooxda kubada cagta Liverpool ayaa diiday dalab ka soo gaaray kooxda kubada cagta Marseille kaasoo ay ku baadi goobayso Wataro Endo laakiin kooxda kubada cagta Liverpool waxay leeyihiin naga babaxo Japaneskani waxay leeyihiin oo sii joogi doona kooxda De Zerbi kooxdiisa raali ahaada ayaana la yiraahday sida Daily Mail isoo warinayso dhanka macalinka kooxda kubada cagta Arsenal wuxuu leeyahay Mikel Arteta qaabka uu ciyaaro ninka lagu magacaabo Julian Timber bandhigga uu sameeyay kulanka Manchester United ninkaana hadda wuxuu biyaabay saxiix cusub nin hal sano dhaawac ugu maqnaa kooxda Arsenal xagaaga hore ayaa la soo wareegay sanad ayuu dhaawac ugu maqnaa wuxuu leeyahay marka hadda waxaad ku tirisaan Julian Timber in uu yahay saxiix cusub laakiin ninkan intuu booska helaa waa Calaviero yimaaday saddex difaac oo Arsenal hore u joogeen aan la taaban karin marka ninkan intuu ciyaari doonaa kulli waa in arki doonaa laakiin Arteta wuxuu leeyahay Timber waa saxiixeen cusub ayuuna la mid yahay ayuuna leeyahay ninkan maadaama hadda kooxda uu la qabsanayo qaabka uu ciyaaray inaba caadi maana ayuuna leeyahay sida wararka ay leeyihiin ugu dambeyn hadii aan fiirno Todd Boehly wili wuxuu leeyahay asigoo hal bilyan EBU in ka badan oo ku bixi haddana wuxuu leeyahay Chelsea wili suuq ayay ku jirtaa xidiga ayay qaadan kartaa ayuuna leeyahay ma joojin doono inaan saxiix sameeyo iyadoo difaac iyo goolahay ay soo qaateen haddana wuxuu leeyahay ma joojin doono suuqa in aan wacdar ka dhigno marka Boehly lacagtiisu ku faanaya lacag meel cidna ku bixi kooxdana ha wareersanaato war meeshaan aqal isticmaal joogada Man City isticmaalays Liverpool isticmaalays Arsenal isticmaalays isticmaal Chelsea horena sidaas ayay u isticmaal jirtay Manchester way isticmaasha war sidaan ma ahan Boehly lacagtaada meel cidna ku bixin ayaan dhihi lahaa anay marka ninka wiili wuxuu leeyahay suuq hal bilyan EUR hadii ku bixi haddana wiili suuq gal ayaa sameeyna hadii suuq gal aan sameeyo kooxdana ma toosno marka waa xaalka Chelsea sidaas ayuu maray inta ayan ku soo koobayna asxaabey wixii ku soo koray barnaamijyadeen xiga ayaan ku maqli doontaan wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.